kulanti wanaagsan daawadayaala halkani waa fagaara t v kusoo dhawaada baahinta wararkeena qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qeybka axmed madoobe oo xirxidha saraakiishii ugu badneed oo tirabeela iyo dagaal culus oo ka dhex qarxa dowladda iyo maamulka jubbalan danab haramcad gorgor iyo ilaala qaran oo go-doon halisa geliya axmed madoobe iyo gobolka jubbada hoose oo badi gacanta u gala dowladda dhexe wararkii igu dambeeyey beesha maraxaan oo qaadato go-aankama dambays oo xilligan lagu dhabarjebiye axmed madoobe iyo gobolka gadow si toosa ay dowlada la wareegta maamulkeeda waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa saraakiishii saree ciidamada madaxtooyada iyo kuwa daraawiishta jubbaland uo xaqiiqsada axmed madoobe inay la goosanayaan hubka iyo ciidamadii ugu cusleed kuna birayaan dhanka dowladda kadib markii ballanqaad culus u <-��yk> sameeyeen taliyaasha ciidamada horey u xukumi jiray haatan hogaaminaya ciidanka dowladda ee gaaray gobolka jubada hoose waxaan weri doonaa wararkii ugu dambeeya xaalada jubbaland tilaabooyinka dowladda ay qaadatay iyo mar kale qorshaha qabashada axmed medoobe go-aanka dowladda ay gaartay iyo diyaargarowga dhankiisa maxaa la gudwaan axmed medoobe maxayse kusoo kordhin kartaa saraakiishan ciidan ae xabsiyada u dhaadhiciyey u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinteena usoonoqod wanaagsan daawd ayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobada a daawateeniya kuwo kale nu gudagalno kubirbegano ytub saaiibada nagu xiran qayb ka noqo si ad u hesho warar warbixino iyo dhacdooyinada kala duwane arimaha soomaalida ee caalamka quseeyna gorwalba halkan ku dahqaadno hadii aynu ku bilowno hogaamiyaha markii saddexaad dib isugu doortay maamulka jubbaland hogaaminteeda axmed maxamed islam axmed madoobe balse dowlada dhexe iska diidaya beelaha qaar ee degen deeganada jubbaland ayaa markala qaaday tilaabo degdega oo kula xiriirta inuu xiay saraakiishii ugu badneed ciidanka madaxtooyada iyo kuwa daraawoysta maamulka jubbaland madoobe ayaa xabsiyada u dhaadhiciya shaqsiyaad uu sheegan yihiin kuwo daacad u ah dowladda dhexe islamarkaana qorsheynaya inay hubka iyo ciidamadii ugu badnaa ula goostaan dhanka magaalooyinka dhoble iyo sidoo kale afmadow halkaas oo durbadiiba ay ka bilaabayaan qorshe abaabul horudhac u ah ciidanka dowladda ee maalmaha soo aadan ku wajahan ilaxogogaal ayaa xaqiijiyay in shakigan xooggan axmed madoobe uu ku dhashay kadib markii ciidamadii doomaha uu ka saaray magaalada kismaayo maalinimadii shalay ahaa ay si toos ugu biereen ciidamada dowladda ee kusugan magaalada raskaboni sheegeenna inay sameeyeen hubka dhigiis ciidanka dawladda ee halkaasi ku ee kusugnaa beddelkeedana ciidankii jubbaland ay qirteen inaysan wax dagaala la gelayn ciidamada dowladda qeybahooda kala duwano yihiin kuwo xilligan dalka amnigiisa qeybka ah hogaamiyaha maamulka jubbaland ciidamadii muddadau dhisanayay ayaa la xaqiijiyay inay kaga tageen farsamooyin kala duwan oo dowladda ay adeegsatay iyo markaan ballanqaadyo xooggan oo loo sameeyey oo qayb ay ka tahay inay ciidamada noqonayaan kuwa qaran oo la qaramaynayo beddelkeedana muddada axmed madowa deegaanka uu joogo aysan wax badan oo ciidamo ah aysan helin xaquuqdai iyo darajooyinka ay mudnaayeen sidae laxog ogaal ay tilmaamayaan axmed madoobe ayaa ku amray taliyaha ciidanka darawiista maamulka jubbaland iyo kan madaxtooyada ciidamada gaarka ah in shakhsiyaad dhowra oo ilaa labaatan ciidamo isugu jira gaarayo saraakiil u badan iyo hubkoodaba in xabsiyada loo dhaadhiciyo si aysan u qaaden tallaabooyin dhaqdhaqaaq ka dhanaa ee markaan qalqal lagu gelinaya gudaha magaalada kismaayo iyo deegaanada kale ee haatan jubbaland ay ku sugan tahay tilaabadan waxay soo dadejisay inuu axmed madoobe ou si weyn uga shakiyay saraakiisha amnigiisa u xil saarnaa iyo ciidamadii gaarka ee daraawiishta jubbaland oo birjeex oo qeybo ka mida shalay isdhiibeen ay ka mid tahay tilaabadan ayaa u muuqata mid dowladda ay kusoo afmeeraysa guud ahaan barriyooyinka axmed madoobe ee difaacashada magaalada kismaayo ee doodiisa ahayd aniga oo dhaawac iyo meyd wato ayaan soo galay taas oo u muuqata in sanadkan lasoo afmeeri doono dowladda waxay sidoo kale ku dhabarjabisay a xilligan hogaamiyaha maamulka jubbaland ra-iisal wasaare xamsacadi bare ayaa qaaday tilaabooyin degdeg oo isla beel ay kasoo jeedaan oo la xiriirta magaalooyinka dobley afmadow iyo bulexaaji tani waxay u muuqataa inay mar kale axmed madoobe meesha ay ka saari doonta sheegashadiisii ahaa in dadka uu ka dhaadhiciyo in beel gaara ama siyaasad ee qabiil ay kusoo duushay bedelkeedana waxay u muuqataa axmed madoobe inuu sababsa doono markii saddexaad ee isku caneema shubay dowlada dhexe waxay wadaa qorshayaal ballaaran oo ka dhana axmed madoobe iyo xulafadiisa raiskaboonina waxaa ku daadgureymaya ciidamadii ugu xooganaa sidoo kale dowlada gobolka gada iyo maanta diyaaradihii ugu cier badnaa ciidamo ku geysay magaalada ee buurdhuub ayaana qeybka deegaanada istiraajiyada ah oo gobolada xilligan jubbada dhexe iyo hooseba xaduudaha u dhowla le si walbaba ha ahaatee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa bilowda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana oo ka dhana maamulka axmed madoobe xilligan talada lagu dhaafinayo saraakiishan axmed madoobe o xabsiyada udhaadhiciyey ayaa sidoo kale soo dadejin kale guurda ruuyan durbaduba u wajahay hogaamiye madoobe taasi oo ka dhigan in ciidamadii ugu badnaa ay kala shaki xoogan muujinayaan qorsheynayaana sidai ay gacanta ugu geli lahaayeen dowladda dhexe tira boqol koru dhaafaysaoo ciidamaha iyo hubkooda ayaa isku dhiiba dowlada dhexe reeska booni iyo jubada dhexe oo badhaadha qayb ka tah oo dowladda y u jesan doonta xoreynteeda ayaana haatan deegaanada ay sida weyn dowladda uga xifaaltamayso magaalada dobley iyo afmadow ayaa qaybka deegaanada maalmaha soo wajahanaay ciidamada gaari doonaan sidoo kalenuu tegayo ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi bare oo saacadihii lasoo dhaafo qaaday tillaabooyin ka dhana hogaamiyaha markii sadexaad isku doortay jubbaland axmed madoobe balse doorashadiisa la qaadacay si walbaba ha aatee mid kamid aha dagaaladii ugu cusla ayaa kadhex qarxay dowlada federaalk ee somaaliya maamulka jubbaland kaasi oo durbadiiba dhaliyay khasaare xoogan dagaalkan siyaasadeed iyo mid ka ciidan ayaana u muuqdo mid xilligan gaari doona meeshii ugu sareeyey si walbaba haatee axmed madoobe xilligan waa gacan kugabad waxa uuna qirsan yahay in dagaal aan loo kala harin lagu soo qaaday waxayna xilligan ka raadinayaa ciidamada saraakiil daacad u ah oo nafta ag dhigo taasi oon laogeyn sida loo heli doono ballanqaadyada culus ee saraakiisha ciidamada markii horeba axmed madoobe la soo shaqeeyey ee xilligan hogaaminayaan oo qeyb uu ka yaxasan cirhaaqi taliyaha ciidanka logta iyo saraakiil kale oo sare ayaa la xaqiijiy in ay tahay mid dowladda ay kaga adkaatay guud ahaan baaxmud madoobe waana sababta keentay inuu xirxiro saraakiil iyo ciidamo kala duwan oo uu kaga shekisanyahay inay ugoostaan dowladadhexe dhana kaleciidamada danab haram cadi gorgor ilaala qaran ayaa go-doon halisageliya hogaamiyaha maamulka jubbaland kadib markii istraajiyeedka madambays ay dowlada u cayaartay madobe ayaa xiligan wajahaya mid kamid ah go-doomadii ugu ballaarna oo ka dhana kadib markii magaalada raskabooni istaraajiyada laga qabsada saacadahasoo adana dowlada ciidamada ugu badnaagey doonto aaga magaalada adobley afmadow ay ku xigto taasi oo ka dhiga in guud ahaanba uu fashilmo qorsho walba axmed nadoobe uu ku sheeganayay jubbada hoose iyo maamulkeeda tilaabooyinkan haddii ay dowladu qaada waa ma soo afmeeri doonta wax walba oo ku saabsan ah mashruuci dheera ee muddada uu ku maamulaya maamulka jubbaland hogaamiyahani ciidamadii ugu badnaa oo dabaabaadkuubku noucyadiisa kala duwan sita gobolka jubada hoose dowladda ay diyaarada iyo dooma ay ku geysay ayaana maalmaha soo aadan safar dhinaca lugtaa ku gaari doona magaalada dobley waxa intaasi ku xigana waxaa ka la bartilmaameysan doonaa afmadow iyo deegaano kala duwan tilaabooyinkan haddii ay dowladu qaada waa mid soo gabagabaynayso guud ahaanba qorsho walba oo xilligan axmed madobe uu kula haysay joogitaanka jubbaland riyadaas ayaana u muuqatay mid afmarimi doonto si walbaba ha aatee ciidamadan dowladda ayaa markan waxay qaadayaan tilaabooyin ka dhano wax walba oo xilligan lagu cuno qabatayn karo hogaamiyaha maamulka jubbaland jubbalandna waxa ay digniin kama dambaysta u diraysa beesha caalamka iyo shacabka iyadoo sheegaysa in ciidama maleeshiyaad oo laga soo daadgureeye muqdisho xilligan ay deegaanadii jubbaland qalqalgelin amni ay ka wadaan iyo dagaalo toosa taasoon loogeyn sida xilligan doonista dowlada axmed madoobe ay kaga hortegi doonto ugu dambeyntiina gobolka gada iyo bada dowlada soomaaliya gacanta ku dhigta iyadoo beelaha halkaasi dega xilligan garab weyn oo siyaasadeed yamad ciidan ka helayso bilaha mareexaan oo kuwa ugu badan ee markii laga soo tago hogaanka axmed madoobe oo kasoo jeeda beeshiisa ayaa haatan qaatay go-aan ka dhan oo guud ahaanba aylo safteen dowladda dhexe gobolka gedo waxaa ka degay gudoomiyihii is khilaafsanaayeen axmed madoobe maalinimadii shalay ahaa waxayna dowladda gacanta ku dhigtay goromada diyaaradaha dolow balad xaawo garbahaarey iyo burrub tani waxay ka dhigan tahay guud ahaanba inuu fashilmo qorsho walba axmed madoobe uu ku doonayey siyaasadda gobolka gadow isku difaaci lahaa tanina uwaa albaabo soo xirma dowladdana waxaa muuqata inay dhabcaad adag oo siyaasadeed iyo kuwo dagaalbaay ka wadata axmed madoobe oo la ogeyn sidau isku badbaadin doono wuxuu soo korra warinada dambe ayaanu ku gudbinaynaa nabadgelyo